السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا دمان والله الصوماليات ميل والبود إلى دعوان إيسان يسيو البودين بغلسان بوايسو السلام يا وعن مقال كان كهل دونا لبا الرموت وكالدون محمد كورا كهل دونا وما حيسابتي اللول لين شري وحقاردك مقالة لاسعانود شان يترونكي سنة إلا صوت عفي حق إمبورتنتي أه إي إنفوميشن عصوب قولغيه ليو أيان دونا يا عارتاس إنا فلان قيو وحا أي تهي دانتي ومسبيهي iyo maamulka Soomaaliland ba ay kala hayeen shacabka in la xasuuqo waxaan kale oo ka hadli doonaa Axmed Madobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iska hor yimaaday arrimo kala duwan isagu hor yimaaday muxuu mustaqbalkoodu siyaasiga uu noqon karaa waxaan kale oo ka hadli doonaa Xasan Daahir oo soo la soo xariiray oo ay gala hadlay waraaq maandooda aan soo bandhigay oo aad controversial u ahayd asagoo aad waraaqdaasi uga cabanaya iyo codkiisa iyo waxa uu duqo ku dhisay aragtidiisa waan ka hadli doonaa waxaan kale oo ka hadli doonaa ee faanqayna kale iyaguna arrimaha la xiriira soo dhawaada meel walba joogtaan iyo suul boodi maqlaysanba inta aanan ku bilaabin toobigeeda waxaan doonayaa marka hore inaan idin sheego list aan maanta soo bandhigay 16 qof oo ka tirsan dawladda Djibouti oo u dhashay beesha Habar awl aan iri dadka ka soo duulaya Djibouti kulligood ma ahan ciise iyo Soomaalida kale iyo afar ma aha dadka soo duulaya laascaanad ku soo duulaya waa dad muusabihi qatar xayid ku beel ah akin magac Djibouti wata ayaan irmaan la wato liis ma soo bandhigay liiskan soo bandhigay liis dheer ban hayay 16 qof oo kamid ayaan sawirada xalay sidaan hore ugu sheegay 16 kii aan soo gudbiyay laba kamid ah ayaan noqonin habar awl oo ciisa noqday dad kala duwan oo aan doonayn magacyada inaan sheegay ila soo xariiray arinta Xuseen uu ku laabo nagan raali galay baan idin waxaan markana ka cudur qofka koobaad ee meeshaas ka soo laabtay oo aan ahayn cidii aan sheegay waa Maxamed Zakiye Kaayad ninka la yiraahdo in Ciise abu noqday arinta shaqo kuma laha iyo Cabdullaahi Awale Sigad labadaan midna ma aha laakiin 14 kale ta ayaa ah haddii markaa markay 16 14 markay noqdaan laba kamid wali waa percentage aad u fara badan in 16 14 ay meeshaan noqdaan wali markaa ajandihii iyo aragtidii aan rabinaa in soo ahayd dadka ka imaanaya dhankaasi ee beeshaasi ay ku soo duulayaan muli nambarkii aan gudbiyey ama soo gudbiyey waa nambar badan nimid san kala aha ma jirin qof specific ah oo ayaga ka mid ah oo aan irid dambi uu galay uu keenay ma dhihinin laakiin sawir baan bixinayay muli la sawirkii waa taagan yahay qadab halkaas naga baxaya waxa la soo xariiray Xasan Daahir Awis ninka odayga ah bal codkiisa horta maqla marka hore intaynu ku bilaabinin bismillaahir rahmaanir rahiim maxamed xuseen waa naga kala go'day ma aqaan sababta waxaan rabay horta waxaan kugu dabamariyay inay deed war ku dhaarto waxaan ku yiri ilaahay baan ku dhaaranayaa wallahi billahi tallaahi warqadaas inaysan anaga nagana imaan aanan qoran cidna aan u sheegin sirna aanan ku samayn shicaarka malihin wallahi baalkii maxay ahayd wax saxiixan malihi aniga khaasta magaca iyo maartay cunwaanka ay leedahayna melihna anaga waxa warqada ku yaalo dhana beri baan kanay anaguna maartay yani waxa weeye ma diideyna in dad ay maartay waxyaalahaas ay sameyn karaan waa ognahay Xasan Daahir Awis sidaad maqlaysaanba wuxuu dhaar ka maray inuusan waraaqda shugul ku lahayn inuusan qorinin saab uu qorna aysan jirinin Xasan Daahir Awis dhowr waxyaalood buu ku dhisay waraaqdaas inuusan lahayn kow wuxuu yiri loogada waraaqda saaran maaha waraaq loogada nabi deemnahay maxaakiimta labo wuxuu yiri imaam anagu damaana bixi jirin magacaan la bixi jiray saddex wuxuu yahay saxiixan ku saxiixa facariba ku saxiixa saaxiib masiixa si guud Xasan waraaqdaasi uu iska baryeelay waraaqdaasi ka keenay waa rabaa inaan idiin sheego cidii doonaysa inay waraaqdaasi la soo hadmaa waraaq anigu aan soo mal awaalay anigu wixii aan arko oo aan ka soo keeno source lagu kalsoonaan karo inaan soo bandhigo aan analyze gareeyo waa shaqadeeda weyn qofkii ka fikir duwan qofkii dood ka qaba waxaan weli gaans u siinayaa eedeymaha inuu iska difaaco waa sababta aynu social media u fadna waxay tahay inaynu xaqa iyo baadila ka kala bayaamino qofkii yiraahda marka arrintaas anigu shuqul kuma lihiin waxaan u leeyahay marka ila dhageysto aragtidiisa la soona bandhigo meesha nacayb iyo reer iyo midna ma taalo Xasan waraaqdaas uu iska baryeelay mana lihiin buu xaggeen waraaqda ka keenay way su'aasha muhiimka aynu baahan inu fahmo waraaqda waxaan ka keenay websitekan ugu xisay loo yaqaano WikiLeaks la yiraahdo ayaan ka keenay waa mid ka mid ah websitejada caalamka ugu waaweyn markii laga hadlayo in la sii daayo macluumaadka qarsoon ee siraha ah
دلك أدونك وين أمريكان كحوليسي يمدحون ياشنسي هو ولا حلا يا أو عدد قادي أيوب سير كانوا صوب من دقي لما تكون يستدي لما تكون يلحلي وأنا مركا ونقضي الشبكة أدونك أو دن لا بوقش تقو لكن أنا صوب هو حيلا معلومات كأي قرصان أدونك نبلغ هذا أو حكلا صوب يا مركا أنا وبس أنا وراغ ذا ملاهيم راغ ذا وبسير إسكالايت أدو حس إسكبر يالي حس شق دار دار أويس بحيري بس أنا وراغ ذا أدو ما قلت ونوجا هاي لكن وادي حب مسي وادي تشاش كراي سي وادي وحب مسي أدون تشانز يسيني حارة أنا كعذر دارتو حكم كأن نكا أذيع عن حب مي وراغ ذا أنا وكمرة لكراني وراغ ذا أنا وملي وأنا أدرى وراغ ذا سدوا كرتو منان كصوت بيجي ولا بدو كن يشين تمام كي صوت غري هيران waa opsir ku weyn soo maad akhsto marka reference waa weyn buu leeyahay dokumentigaasi caalamka oo dhan baan lagu faafiyay meelaha siraha lagu kaydiyay ayuu ku jiraa xasanadu iska baryeelay kaliya wuxuu yiri waad xugnisay waad ku raacday buu arkayaa marka taleefanka waan ka raali gareeyay ku raacitaan kaas adu mad qana iga tirsanayo asagana halkaan hadda ka leeyahay waa ka cudur daarinaya laakiin waraaqdaanu anigu ma aan lahayn cidana iska hadee qaldantahay mise xaqan ayga lagu dinayaa qodobkan ka soo noqday waxaan doonayaa inaan u gudbo why Somaliland ay loo ay u xasuuqaysay 15kii sano ee la soo dhaafay dadka wax garadka ah ee soo leysan gacayn ka soo jira khaasatan magaalada Las Anod way dadkan loo leeyay xog cusub ka soo baxay waxa Somaliland ku doodayeen inay soo xuduud tahay taasina ay tahay sababta ciidan badan loo keenay laakiin taasi waa been waayo xuduuda badan bay leeyihiin markay la fiiriyo dhanka loo yaacday ee Djibouti ee xuduuda kale leeyihiin ciidan lama geeyin waxa ciidan loo geeyin waa adarmo ay xuduud tahay dhankan Sanaag bari markaas fiiriso xuduud bay kale leeyihiin Puntland waxa ciidan badan loo geeyin waaya lama geeyin dhanka Ethiopia xuduud bay kale leeyihiin waxa ciidan loo geeyin waa lama geeyin arinta xuduuddu waa been aan sal iyo raad lahayn waana waxa istaagi kareynin sida daraadeed marka taa waa been cad saddex arimood ayaa soo baxay waas buuxi la soo dhaafay shirarkii ka socday magaalada New York oo arrimahan waxa la yiraahdaa qaramada midoobay iyo dadkii Soomaalida ahaay arrimaha kala hadlayay iyo aqoon yahamin reer Mareykan ah oo arrimaha analysis badan kala sameeyay security council ka iyo hay'adaha u dooda xuquuqulsaanka ayaa waxa laga helayaa xog kala duwan oo ah in sabta idinkaasi ku xasuuqayeen shacabkaasi ay tahay waa baxay aragtiyo badan baan soo gudbiyay saddex arrimood oo cusub ayaa soo baxday oo noqon karaya ama ahba sababtaasi loo leenay midda ugu horeysa waa shidaal laga helay meel aan aad uga fogeyn magaalada Las Anod oo holhol yiraahdo ayaa waxaa laga helay shidaal aad u fara badan waxaan la ogaaday in shidaalkaasi 2012kii ay Soomaaliland heshiis la gashay shirkad oo laga qaatay lacag dhowr boqol oo milyan oo doolar laga qaatay isla markaasna la doonayay in sanadahan la qodo dowladan dowladdii ka horeysay ee maxamed cabdullaahi farmaajo 2012kii ayay cancellation ka saartay shirkadaasi in maxaa la yiraahdaa halka shidaal laga qodo isla markaasna ay sharci tahay waxa dowladdu hore ku tilmaamtay arintaasi arrin sharci darro ah oo aan la ogolayn isla markaasna aysan sharci ahayn shirkadu ka caawin taa marka waxay ahayd qorshaha ugu horeeya oo dadkan loo leenayay waxaa la doonayay in dowladka Las Anod sharafdan laga shubto lagana xogto qandaraasna lagu qaato sida daraadeed marka waxa la doonayay in Las Anod laga waayo qof waxan garanaya qof dhig kara xoolahan xagee loo maray qof waxan ka iimaan kara ama ka hor iimaan kara in la waayo ayaa dadka loo leenayo qodobka ugu horeeya qodobka labaad waxa jiray dhaqaale aad u fara badan welina jira oo lagu qaato waxa loo yaqaano anti-terror ama la dagaalanka argagixisada ilaa iyo 4-5 project oo kala duwan ay Soomaaliland ku qaadataa oo lacag ah waxa la yiraahdaa la dagaalanka argagixisada sida la ogyahayna meelahoodu qaraxyo kama dhacaan si marka arrimaha loo sameeyo iyaduna waxa lagu qaadan jiray lacag waa in marka la sameeyo dilal lagu eedeeyo argagixiso dhaqaalaha lagu qaatan waa qorshaha labaad oo laga helay qaramada midoobay iyo dadkii halkaasi ku daraaseynayay sababtan loo leenayo qodobka saddexaadna waxa weeye waa hubka dhigis la doonayo in lagu sameeyo beesha dhul baxantay waxaa jirta waraaq banaanka lasoo dhigay waana garanayna cid soo dhigtay laakiin aan ahayn waraaq hore internetka ugu jirtay laakiin ah waraaq la soo dusiyay bilowgii bishii January ayay internetka soo gashay kadib markii aan ku sameeyay scanning qaab ay jirlo scan garayo waraaqaha qorta internetka soo galay lagu ogaaday waxaan soo ogaaday in waraaqda halkaan kaga muuqataa ay internetka soo gashay bishii January waa waraaq ay qoreen jimhadii SNM oo ahaa target
qorshe ay doonayaan inay ku maamulaan gobolada Waqooyi oo dhan ah ayaa jiray qorshahaas oo marka laba qodob ahaa qaybta hoose marka fiirso qodob go'ad waxa weeye waa in dhamaan hubka laga aruuriyo ee qabaa'ilada waxay yiraahdeen in la degan gobolada Waqooyi si marka aysan uga hor imaanin ajandayaasheena ama waxyaalaha aynu fiirsanayno waa in qabiilada oo dhan hubka laga aruuriyo ay noqdaan dad aan ku haysanin oo waa kuwe le waa dhulbahantaha gursangeliga iyo gadabuursiga iyo dad kaloo la degan oo dhan waa in hubka laga aruuriyaa waana beesha dhexe cidda qorshahan iyo waraaqdan samaysay qodobka labaadna waxaa la yidhi waa inu qabiiladan kala dagaalnaa dhaqaalaha si aysan markaasi dhaqaale intay helaan aysan hub u iibsan oo aysan beri noola dagaalamin waa labadaa qorshe labadaa qorshe markii aad fiirisa marka in dhulbahanta hubka laga dhigaa way waafaqaysaa waana sababta loo leynayo hubkan looga dhigayo wey waa qodobka saddexaad waxaa arkaysaa markaa si dhab aad u fiiriso in intaasoo ciidan dhulbahanta la kor keeno cabsi baa jirtay intii kale hadda qoryama haystaan inkastoo sanaag bari anaad loo faragelinin iyo nimankaasi gursangeli oo aysanba ciidan iyo hub badan aan la gelinin laakiin haddana cabsi badan baa laga qabay nimankan waana sababta ciidanka iyo loo kor keenay oo puntland baynu iska difaacaynaa maalinaca kale puntland la iska difaaco ee sanaag bari ah soomoro lagala maraha waa af soomaali sidaa daraaddeed saddexdaas qodob waa saddexda qodob oo hadda soo baxday oo bannaanka la keenay ummadda loo xisuuqay aan idinkugu celiyo qodobka ugu horreeya waa shidaalka meeshaan ku jira deegaankaasi nimankaasi ay leeyihiin in la boobo ayagoo soo jeeda qodobka labaadna waa in dhaqaal lagu qaato aragixisla dirarka qodobka saddexaadna waa in qabiilkan laga dhigo qabiilada kaleto oo shacab ah oo kulligood hubka laga aruuriyo saddexdaas qodob ayaa la helay xoga inay nimankaani u laynayeen dadka waxgaradka ah ee laascaano waraaqda laga soo hoos bixiyey ama soo ligrooday ama lasoo xaday ama lasoo dusiyey magacraha lagu yeere e oo snm ay qortay in 1992 la qorayna labadeeda qodobna qorshaha waafaqaya marka qorshahaasaa dadkaa loo leynayey laakiin maanta qorshaha wuu fashilay finally wuxuu muuse wadaa abaabul ka dhana meesha loo yaqaan lascaanood waa hadda la aruurinayaa jimhad qabiil muuse awalba jimhad buu ahaa haddana waxaa laga shaqeynaya marka in jimhad la aruuro xagga keena magaalada ceere gaabe la yidhaahdo xogaa aan ka helayno ayaa sheegaya in halkaas la doonayo ciidan laga qoro in muuse uu doonayo inuu dab ku dhajiyo ree hebel uu iska riixa ree hebel yaan mataqaanaa nimankan isan deegaankiina idinku qabsan wasangeli iyo dhubaanta wax ka degan ha la cayriyo ha la riixo waxaasaa laga sheekeynayaa waxaana sheegay in dad loo dirayo isla markaasna ciidamo laga qorayo lana doonayo in dab lagu dhajiyo oo dagaalka loo bedelo dagaal qabiil muuse marka qaranimadii uu sheeganayay hadda inuu jabhad qabiil aruuriyo meel aan ahayn muuse wuxuu dhaafin laayahay ciidankiisii intaasoo boqokun ahaa ee la sheegayey iyo faanka ahaana waxba hadda kama joogaan ciidan cusubba hadda la qoraya oo jimhada oo weliba qabiil ku dhisan awoodkan lama hayo waa in hadda dib isusoo aruuriyo weeye qodobkaan halkaasaan oga baxay wixii marka uu muuse uu ka helay ayuu leeyahay finally waxaan doonayaa inaan ka hadlo xasan sheekh maxamuud iyo axmed madoobe ayaa meel adag kala taagan xasan sheekh maxamuud wuxuu noqday nin afkiisa cadow uu ku noqday buu meel walbuu xasan ka hadlo wixii uu shala sheegay iyo waxa uu maanta sheegay xasan waa iska hor imaanaya maarkaysaan shalay wuxuu ka qaylinayay magaalada muqdisho amni xumeed ee xilligii farmaajo maantana waxaa taagan wad arkaysaan shalay wuxuu ka qaylinayay extension maanta intana xasan wuxuu soo bandhigayaa isagoo hataa aan har sana joogin inuu extension samaysto waxaan arki jiray qofka markuu waqti uu ka dhammaado inta kursiga macaanaysta aha extension la ii sameeyo laakiin hal sana xataa aan dhammaysan oo hadda mutukurin raadinaya waa qof aan la garanayn qaabka uu shaqaynayo siduu raba xasan ha ahaado xasan wuxuu tegay magaalada kismaayo wuxuu la fariistay axmed madoobe 4-5 qodob uu axmed madoobe soo bandhiga mid walba axmed madoobe waa diiday markaysaan xasanna halkaasu u socdaa axmed madoobena halkaasu u socdaa xasan wuxuu u socdaa oo uu maanta hayaayo keliya oo mandatekiisa 4 sano iyo sanadka uu rabo inuu ku darsado waxa keliya oo raba uu rabo xasan u sameeyo ama uu awooddiisa isugu geeyo waa inuu yidhahdo dalka alshabaab baan ka furanaya intaa unbuu hayaa hadduu samayn lahaaba guul bay ahaan lahayd laakiin qorshaha unbuu hayaa xasan sidaa daraaddeed xasan markuu ugu tegay axmed madoobe wuxuu xasan doonaya inuu kala hadlo sidii gobolkan alshabaab looga xarayn lahaa buu aalaa la qabtaa ciidankii baan keenaa loo yaqaanay eritriya laga keenay ma qabaa'iladan aan hubaynaa baax dheeraan ciidanka jooga oo ishubaynayaan ku darsanaa waxaasu ugu tegay axmed madoobena wuxuu doonayaa in lagala hadlo gobolka gedo ninka jooga si u magacaabi lahaa garbaari sidii loogu geyn lahaa si balxa ciidan isagana gargado jira ninkaana jubbooyinka in la xoreeyo ayaa taargetkiisu yahay oo gedo hadda maadaamaysa alshaab joogin
فوكس كيس مسار حسن واللبنان او قوي يكون فرق على السعوده وي دور قضب وحسن صاهر بيجي احمد دوري انتين وديه قضب كو هريا ريديو عند ورشه قبل رشا عبار بتسوتي يا تر وان تايري حددان ما تقنا اذا كبدن وحما سكون كان ودورشو وحو اي حتى قضب كو قدعي كان بل قبو احمد دوري وديه sidoo kale wuxuu yiri ciidan federaal ah oo badan bay geeneyna oo lagu xoreeyo buule halkaasna aynu ku bisno doorasho cusub xamdow waadiga sidoo kale wuxuu sheegay xasan bal aynu qabaailka abaabulno waxbaar dheer jooga inuu abaabulno si buule loo qabto xamd madobo waadiga wax walba oo xasan u sheegay xamdow waadiga waa laba noo marka aan isku meel u soconay connection ka labadaan ka dhaxeeya markay aad si daba u fiiriso wuxuu salaysay caba حسن قلي أحمد هو أول بنك هو قال الله بده يكون يسجلي طبعاً كي بنفرماج كارين شيء دورشك بين أيام قرشو أحمد هو قلي أنا الله بده يكون يلبي لعدين كي أيام فرماج كارين هي اللي أو من الحين كاتي أنا كان رجال نفسي شركة كانت حيسة أو لما كانت فيروس أول بنك هو قال أول بنك هو قال وأنت ما كان حي مشرو قرشك كله أو الله يسير أنا ما كان حي أو سياسية يمر هو صلاة لكن نبدأ نتسدور يا إنه كيف يستو waxaa lagu sheegay abaalka xasan wuxuu doonayaa in hadafkiisa arshaab badalka laga xireenaya wax madoob kala shaqeeyo madoobna wuxuu doonayaa inuu kala shaqeeyo xasan suuq gobolka gudaha u laqay lahaa baladu maanta ma qisu keen markaysa nimankaasi sida xoga la helayo ay sheegayaan waxba waa ku heshiin waayeen walisa waa fadhiyaan intii uu ba xasan uusan gudaha taginin ayaa xasan iyo xamdadu ku heshiin la yiyeen halka loo dhaqaaqi doono laba arag qof axmed madoobe heshiis tala noqday kala shaqeeyay arrimo siyaasi ah taariikhda maysan dhicin qof walba axmed madoobe is arkaan waa qasab inay kala xaraan waxaa muuqata marka xasan oo ku jira xilli xariiri ah iyo axmed madoobe oo mar walbaba ku riyooda